gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka marwa xaliim yari oo hor tagtay baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ayaa dalbatay in la siiyo waqti dheeri ah oo ay ku suurtageliyaan in dalka ay ka qabsoomto doorasho hal qof iyo hal cod waxayna faahfaahisay qaabka gudiga doorashooyinka qaranka u diyaariyeen qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal cod oo ka dhacda dalka cadaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragalka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa November 7/2020. Sababaha aan soo sheegnay dartood, sidaa darteed annaba oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tixraacayna howlaha mideysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa July 2020 kuna dhammaanaysa August 2021. Maxamuud Daacad, Raadiyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.